dalka jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu ku yaalaa xeebaha bari ee Afrika. Soomaaliya waxay xuduudo la leedahay jamhuuriyadaha Djibouti, Ethiopia, Kenya. Soomaaliya waxay leedahay xeebta ugu dheer wadamada dalalka Afrika ee dhererkeeda lagu qiyaaso 3,373 mayl badda cas ilaa badweynta Hindiya, halkaas oo lagu tilmaamo xeebaha bariga Afrika ama hoon Afrika. Dadka Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa inay tira ahaan yihiin inta u dhaxaysa 7 milyan ilaa 7,500,000, walow laamaha warbaahinta maalmihii ugu dambeeyey aan ka maqlayay inay dadka Soomaaliyeed tiradooda hadda gaarayso 7 milyan oo ruux. Marka dagaalkiinaan waxba naga dhimanayay mabadan tahay, walow tirakoob saxa aan lahayn. Haddana doodu waxay u badan tahay in tirada rasmiga ah ee dadka Soomaaliyeed isku celcelis ahaan meelahaas. Caalamka jamhuuriyadda Soomaaliya waa buluug khafiif oo dhexda ka taal, ma dhammaanayo haddii taas oo noqon dana waxaa jeclaa inaan dadka Soomaaliyeed ayagana insha allah ku baxno. Waa kasoo gudbisanaa bugaas, dabcan kaga daali doona inaan ku noqono haddii ilaahay idmo oo aan maartay sii fiirino. Laakiin waxa iga warranta dadka Soomaaliyeed marxalada badan bay soo mareen. Hadda marxaladan aan ku jirno oo ah yididiiladu inay muuqato oo inaan mustaqbal yeelan doona ah, waxaa soo marnay 20 sano oo burburka ahayd foosh xumayd oo qaxa iyo dhibaatada iyo colaadda lagu jiray. Waxaa soo marnay 20 sano oo dowladdeeni kacaanku ay shaqaynaysay xilli ay carcar lahayd iyo xilli ay fashilmatayba. Waxaa soo marnay xilligii dowladii yarka ay noo jireen 9 sano oo ay jireen shiibilku jiray. Waxaa soo marnay xilli ay SYL iyo halgamayeen iyo xilligii komisto jireen. Siimaxa Cabdulla Xasan iyo Axmed Guule sida aad ka dhawaatisay waa taariikh Soomaaliyeed oo baahdaaba ku qoran oo taalla. Waxaa iga warta dadka Soomaaliyeed gumistaha ka hor sidee bay u noolaayeen. Waxaa jirta inta aan anigu ka warhayo dadka Soomaaliyeed waxay ka mihiin dadyooga Ilaahay uu kasoo saaray dunidan dusheeda maanta ku nool. Dadka Soomaalida ahi dhaqan iyo xeeb bay lahaayeen. Marka laga soo tago taariikhda dhow ee dad badan oo Soomaaliyeed ay ka markhaati kacayaan ama muddada burburka lagu jiray, oo meesha ay ka baxeen dhaqan iyo xeer la ilaaliya intaba. Qaybintii dhulka Soomaalida waxaa abuurmay maamulo ka duwan kii ay yaqaaneen ee xeerka u ahaa, taas oo aan jeclaan lahaa bal inaan in yar ka iftiimiyo. Waxaa jirta su-aasha taagani waxay tahay, maadaama ay dadka Soomaaliyeed u dhow yihiin jasiiradda Cadbeed, maxaa Quraysh iyo bin Haashim aftirsiyahooda gaarsiiyey? Waa sheeko xaqiiqa ah oo la hubiyay arrintan aan sheegayo. Jawaabtu waxa weeye isbarbardhigga dareen ka dhisay qoomiyadaha kale gegedisan ee ku dhaqan caalamkan dushiisa. Qaabkiisuna yahay innaga oo Soomaali ah idinka oo Ingiriis ah, innaga oo Soomaali ah idinka oo Talyaani ah, innaga oo Soomaali ah idinka oo Oromo ah ama Ethiopiana. Labadan dareen waxaan jeclaan lahaa inaan in yar bal ka iftiimiyo marxaladihii Axmed Guray iska dhicintii Boortaqiiska soo weeraray koonfurta Soomaaliya, halgankii towradii dhaqameed ee Sheikh Yuusuf Alkooneyn, halgankii isticmaar diidka ahaa ee Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, iyo waqtiyadii ay soo caanbaxeen asxaabtii siyaasadeed ee halkudhigoodu ahaa Soomaaliya tooso. Waqtigaas oo dareenka dadka Soomaaliyeed uu gaarheer la dhihi karo waa kii ugu horreeyey ee gaarheer lagu qiyaasi karo wadaninimo ay ku dhisan tahay Soomaalinimo. Labadan dareen waxaa u dhexeeya farqi aada u ballaaran. Dareenka Soomaalinimo yacni waa mid dhexdhexaadi ah. Dareenka Soomaalinimo waa mid dhexdhexaad ah, yacni Soomaaligu waa Soomaali wuxuuna la siman yahay ummadaha kale, laakiin waxaa jira halka kan wadaninimo uusan ahayn dhexdhexaad, maxaa yeelay wuxuu wataa qiimeyn ama dareen siyaasadeed, mid bulsho iyo mid dhaqaale iyo mid dhaqanba, wuxuuna liddi ku yahay dib u dhaca qabyaaladda. Waa dareen xundhurtiisu tahay u halganka horumarinta ummadnimo iyo dowladnimo ee Soomaaliya. Marka laga soo tago ishaysadka dhinaca hogaamiyaasha Soomaalida ee halganka ugu jira xanaanka dowladnimo ee Soomaaliya, shidada ay ka abuureen dadka Soomaaliyeed dhexdiisa, dadka Soomaaliyeed aftirsiyahoodu sidaanu ahaa dad wanaagsan oo u adeega danta dadkooda iyo dalkooda,
maanta waxa soo baxay kuwa aan laga sheekayn karin taariikhda, laakiin iyada maalmahooda la gaari doonaa waanu ka warrannay haddii ilaahay idin habaaba u jiraan bugaagan kaga warramayn arrinta iyada. Dareenkani waddaninimo soomaalidu ma wada wadaagto waa nasiib darrada ugu weyn ee haysata dadka soomaaliyeed. Itaal darradiisa ayaana ugu wacan dhibaatooyinkana haysta, sababtana u noqday qaran burburkii ku dhacay dalka iyo dadka soomaaliyeed. Waxaan jeclaan lahaa in hadalkayga kusoo koobo qabyaaladda shidada ugu horeysa ee qof kasta ee Soomaali ah ku noqotay xuduud ka tallaabi waayo waxay noqotay waa qabyaaladda. Waxaan rabaa marka balqaabkeeda inaan dadka u sharaxo oo ah qabyaaladdu waa laba nooc sida aniga ay la tahay. Waa qabyaaladda ku dhisan hiddaha ee ay Soomaalidu leedahay, waxay leedahay qaabab adag oo aan sina looga gudbi karin, sida xoolo gooyada reerka dhexdiisa ah, magta oo la wada bixiyo ninbaa nin dilaya. Waxaa khasab ah si loo kala badbaadiyo reerka wiilka uu ka dhintay la dilay ama ninka uu ka dhintay ama gabadha ay ka dhintay iyo reerkan kale loo kala badbaadiyo, waxaa jiri jirtay in magta la wada bixiyo. Waxaa dhacaysa wiil aan hanti haysanin inuu guursado gabar, waxaa khasab ku ah xoolo gooyo, macnaha reerkaasi in qoyska dhexdiisa ay u ururiyaan hanti ay si wiilkaasi gabadhaasi iyaguna ay maalintooda u tanaan ama xoolo u helaan. Waxaa kaloo jirta marka tan kale waa qabyaaladda ka dhalata magaalooyinka ee lagu magacaabo qabyaaladda siyaasadeed. Tani wax dhimis ma ooye, wax nacfi ah oo ay bulshada u leedahay ma jirto. Qabyaaladda siyaasadeed nabad, walaalnimo, iskaashi iyo horumar midna ma keeni karto. Sidaas darteed waxaan hubaa in adeegsigeeduna ay aada uga macaashaan siyaasiyiin danahooda gaarka ale, waana cadowga koowaad ee wiiqa dumiya waxna u dhima horumarka iyo dareenka waddaninimo ama qarannimo ee ummad kasta. Daawadayaal Cabdicasiis, waa taariikhyahan aada taariikhda Soomaaliya si weyn u bartay. Maantana barnaamijka iyo bartigooguna inagu yahay, haddii rabbi ka raali noqdo waxaan idiin furi doonaa khadka telefoonka oo aad su-aalihiina ku soo weydiin doontaan. Dabcanya laidinka bixin mar dhowaan idiin furi doonaa haddii ilaahay idmo. Dadka Soomaaliyeed waxa ay ku noolaayeen gumaystihii ka hor, dad Soomaaliyeed oo sharaf leh oo haybad leh oo istixgeliya oo ay ka dhaxayso xeer dhaqan oo qurux badan buu ahaa. Dabcan gumaystayaashu wayna dhaqan rogeen, dadkeennuna in badan oo ka mid ah kuma daneysaan. Waxaase kasii daran hogaamin kooxeedyada hadda soo baxay oo sharafteena sii wiiqay oo eber kasii dhigay. Maxay tahay hadda casharka laga baran karo markii xilligan burburka iyo lagu jiro oo dadka Soomaaliyeed ay ka baran karaan, oo maanta dadka Soomaaliyeed ee raba inay mustaqbalka ugu gudbaan sharaf iyo sumcad iyo haybad inay ku noolaadaan ay ka baran? Waxaan jeclaan lahaa marka hore in aan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyo tallaabooyinka ama isbedelada guud ahaan ka soconaya maanta dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Doodaha jira ka sokow waxaad arkaysaan dhinacii ugu fogaa ee siyaasad ahaan Soomaaliya burburkii qarannimo kadib maanta inay diyaar u yihiin inay la hadlaan walaalahood Soomaaliyeed. Waxaa kaloo soo baxday iyadana waad arkaysaan shirkadii ugu horeysay ee diyaarado caalamka dal ka mid ah, kuwa ugu awoodda badan, leh ciidamada ugu faraha badan ee dalalka NATO ay ku tashadaan, in diyaaradoodii shalay ay ka degtay magaalada Muqdisho. Waxaan jeclaan lahaa hadal adag inaan mujtamaca Soomaalida ah baxo aniga oo ka faa'iideysanaya waraysigan maanta Somali Channel. Waxa maalmihii tegay ee taariikhda Soomaalida waxa aad u badnayd daeshayda inay isbaaro u dhigato qarannimadii Soomaaliya. Dowlad haddii la dhiso inay tiraahdo wax ka soconaya ma jiraan, in beelaha kale ee Soomaalida ahi nin ka soo jeeda uu diido nidaam ama hannaan dowladnimo oo ay Soomaaliya yeelato way dhammaatay. Cabdimaxamed Amiin oo ka mid ah abwaanada Allah u naxariiste, kuwa aan ugu jecelahay, wuxuu yidhi siduu gabay dheer u tirinayay, tage maalmahoodii, maalmihii isbaarada loo dhigan jiray qarannimadii Soomaaliya waa tagee. Nin kasta ee raba in dagaal wax ku gaarana maalmahoodii waa tageen. Mujtamaca Soomaalida ahi ee maanta halganka ugu jira hannaan xasiloon oo ka hana qaada guud ahaan dhulka Soomaalidu ay degto ama Jamhuuriyadda Soomaaliya leeyahay, maalmo yar ayaa idiin haray halgankii aad u gasheen soo celinta qarannimadiinnii. Maalmo dhow waa la gaarayaa raadkii lagu gaari lahaana waa kaad hadda haysaan, oo ah inaad fahamtaan
Somalinimada iyo hanaanka waxa boon ee dowladnimada Soomaaliya ay yeelan karto.